وجير قبت وذاتكاي انت داكان إلا قرم ذوب ويل ميلا ليو قبضب بيسي وير اردور توقع ماها اسكب صدا وجير قبت وذاتكاي كنت داكاني لا قرم ذوب إيو ميلا ليو قبضب بيسي وير اردور توقع ماها اسكب صدا فرهية واتو فرهية ما الله فرحة واتو أنا مين جمازة جمازة ما ولا سيا فا أوكي تمشيكا تمشيكا إيه إن شاء الله سيد جايز البروبلم سمايلي هذا فيف نطلع كومبليت waxaan aad iyo aad u faraxsanahay maanta in ayna kali agreysa IEBC si aan ugu taratano certificate-na noola siiyay si aan ugu taratano kursiga gobanimada wajir insha Allah bisha sideedad sanadkan campaign waqtigiisa uu bilaawday sidoo kale oxon timba sharci looma haysanin aspirants la aha marka hore hada candidates baanahay waayo certificate-ki aan sugeynay IEBC maanta ayayna siisay sida daraadeed hadda waxa ka dambeeyo waxaan u tagi doonaa Reewajer meel walba ay joogan anaga ka codsanayno insha Allah in ayna siiyaan codkooda maalinta doorashada markay imaato taariikh 9 bisha 8 sanadkan marka waxaan leenahay Reewajer dhamaantiinaba line up kan sida ogsoon tihiin waa line up ka kooban wajigi Reewajer oo dhan aanan filayno inuu noqon doono insha Allah ta'ala haddu ilaahi nagu garab galo ki u adeegi laha si daacadnimo ugu adeegi laha si aan ma aragtay ugu adeegi laha maxaa la dhahaa aan qabil ku jirin ugu adeegi laha waayo line up kan waayo Reewajer oo dhan ka kooban cid aanan ku jirin malaha waad arkaysan professor-ga cilmi oo deputy governor-ayga insha Allah noqoni doono i garab taagan meeshu ku imaadana waad garanaysaan asaga kullay faahfaahin doono senatageena maanta uu nala iimaani waayay uu soo galaya galabtaba insha Allah asagana marka waxaan ka codsanayna Reewajer meel ay joogaanba insha Allah taala waxa kala jirta walaasheena women rebta line up keenna ku jirto muheshimo Nasir Sahal oo hadana ah nominated MP marka codsigeena waxa waaye dhamaan Reewajer inay inoogu deeqaan codkooda anagoo walaalahooda malaynaynana maanta inta taagan in aan ma aragtay wax qabad markay noqoto waxooga dheeraan lahayn marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaanan rabaa inaan idin ogeysiyo in madaxweynaha la filayay shanaad ee waddanka oo imaani doono Wajir Barito
galabti waa ogeysiis midaasi in lagu talagalo waxa uu u socdana ma aha campaign kale ah wuxuu rabaa manifestogiisi buu develop gareynaya wuxuu rabaa baahida wadanka taalo khaasatan wajeer maadaama uu tagayo gobolada maaragtay Northeastern oo dhan countyada Northeastern oo dhan uu tagayo mid mid walba wuxuu rabaa in uu dadka dadweynaha afkooda oo ka maqla baahidooda dhinaca biyaha haduu dhibka jiro inuu afkooda ka maqluu rabaa dhinaca caafimaadka haduu dhibka jiro afkooda inuu ka maqluu rabaa dhinaca waxbarashada sidii kale dhinaca xanaaneynta xoolaha iyo maaragtay beeraha ayadana sidii kale marka reewajeer wuxuu casuumi doonaa 1,000 ilaa 1,500 oo qof ayuu casuumi doonaa waxaanan filaynaa inaan galabta ama berri subaxii u sheegi doono meesha ayadana lagu qabani doono oo xarunta fadhigaas uu noqoni doono oo weli aad iyo aad u filayna meesha stadiumka inuu noqoni doono ayagana waxaan leenahay reewajeer ha ka soo qayb galaan ha sheegtaano baahida waddanka ka jirto afkooda ha ka maqlaan ma aha inay sugaan bas siyaasi iyaga ayaa rabaa madaxweynaha naftiisa ayaa gartay inuu u imaado wajeer si uu ugu imaanin madaxweyne hore uu dhageysto oo dhageysto uu ku maqlo asagoo qalin iyo buug haysto uu qorto waxa baahi ka jirto meeshan si hadii uu ku guuleysto taariikh 9 ee baahida wajeer ayan u noqonin mid uu nin siyaasi oo inta ka ordo uu u sheego bas ah marka aad iyo aad baan idan kugu mahadnaqayaa siyaasada waa xilli yar oo imaanayo oo tagayo aad iyo aad waa inaan uga fiirsanaa hadalladeenna ma aragtay iyo sidaan u dhaqmayno xilligan siyaasada rag badana waxaan arkayay siyaasiyiina oo aan islahaa runtii waa rag mas-uula waddankani ka soo qabtay ma aragtay manaasib haddana wax yar oo macno lahayn ku kacaayo caraatan iyo wax noocaas oo kale ah daqiiqooyin intaan imaanina hadda horteeda nin baa la keliya gareeyay 3 isbuuc mise 2 isbuuc ka hore magaalada wajeer ayuu joogay communitieska ayuu la kulmayay weerar ayuu toos u atagayay waxaan leenahay qoolaysaana ma caaytamayno ma caraatamayno kumana jawaabayno nin walbana wuxuu yahay waa la ogsoon yahay 9 bilood ayaan joognay countigan aan madax u ahayn ciyaal asaga naftiisa uu ma aragtay lacag soo siiyey oo waxa jireen intay press u yeereen dhaheen 30% ayaa la qaadaya meel ama jaraa'id waddankan ka soo baxay ama station waddankan jiro oo sheegay corruption 9 bilood aan joognay ma jirto dadweyne sheegana ma jirto ciyaal asaga uu lacag soo siiyey oo dhaheen waxa la qaadayaa 30% hadduu ka dhiganayo ma aragtay reference waxaan leenahay walaal waad ka dhacday waad gaba dhacday poolisana baan ku leenahay hadii corruption uu yahay google greya countigan wajeer between 2013 to 2017 1 billion wajeer meel ay marta la waayo oo senatkan inuu tagay guri baa ku yaalla meeshan oo lagu dhagay 250 million oo kibilaay ay gasho xoolihi wajeer waay intuu ka keena guriga waxaa la degan yahay karen waa 450 million inta laga keena xoolihii dadweynaha waa wajeer marka waxaa la dhahay markaad guri dhalo ku jirto dhagaxa tuurin walaalkeenna waxaan leenahay siyaasada waxay ku fiican tahay gad seeradaada iyo dadweynaha waxaad u hayso maxaad ka qabanaysaa caafimaadka maxaad ka qabanaysaa dhinaca biyaha oo baahida ka jirta inay baahsan tahay nin walba uu ogsoon yahay maxaad ka qabanaysaa dhinaca waxbarashada maxaad ka qabanaysaa maadaama dadkeenna xoolo dhaqata ay yihiin dhinaca ma aragtay xanaaneynta xoolaha iyo beeraha maxaad ka qabanaysaa clearance-na la siiyey sidii aan ku contest gareyna governor-ga wajeer county 008 2022 sidii aad sheegay my governor dadkan halka tiamkan ku jira oo kenya kwanza la yidhaaha dad caadi ma ah waa dad ilaahay khibrad aad siiyey xagga cilmiga xagga maaragtay da-da xagga maaragtay shaqada sida loo qabta xagga mix qabiilnimo wajeer waxaa waaye 3-4 geesood
marka inkastoo qabiil waa haway wax xun ma ahaa wax wanaagsan oo hatta diinteen ay ku qorantay waxana nool siiyay in aan isku garanno in aan isu naxariistana in aan walaaltinimada aan isu soo dhaweyn marka Kenya Kwanza team waxa way teamka ay ka ahay oo sidii diinta ay fashay ka shaqeynahay midda labaad annaka waxaan Ilaahay ugu mahadcelinayaa fursadan nala siiyay oo ma aragtay aan ku noqonayna teamkii wajeer county dhisilahay wajeer baahideeda ninan ugu soonayn male meesha waxay u baahan tahay cilmi waxay u baahan tahay dhaqtarnimo oo caafimaad waxay u baahan tahay nabad waxay u baahan tahay inoo bac mushtur waxay u baahan tahay haweenki iyo ilmihi sidii ay nolol wanaagsan ku yeelayeen dadkii keeni lahayn dad caadi maaha dad shali maahan darad meesha ku jiray ayaa leh aniga saan baan aniga qof waxba kama sheegayn waxaan rabnaa siyaasa nadiif ah inaan keenno wajeer oo ay balaay ay ku jiro oo la sheegayna waa heblow laba doorba kale xiliga hore dooradii isku diray su'aashu ugu horeysa doorada ninka isku diray yaa way aniga dooro iyo wax isdagaal ma rabna waxaan rabnaa nolol wanaagsan reer wajeer wanaagsan dad isjecel in aan muujina waxaan aad iyo aad rabaa inaan ma aragt u tahniyeeyo gabanageeni Ahmed Ali Weeran iyo DBTGisi Professor Maxamed Yuusuf Cilmi oo la kiliya gareeyay oo wax dhibaatanan ay meeshii ka jirin oo yaani warqadahooda in ay dad high class yihiin ay noqdeen oo la kiliya gareeyay oo waxba ka jirin aan aad horta ugu faraxsanay marka farxadaas ka bacdi waxaan hubaa line up-kaas oo gabanaga Ahmed Ali Weeran iyo DBTGisi Maxamed Yuusuf ay ma aragtay wajeer u soo bandhigeen inuu noqon doono gabanaagii hadduu soo guuleysto insha Allah wax qabad weyn u qaban doono maxaa wacay dad baa hadda 9 bilood ka hadla oday waxaa jira dhahay 9 bilood wiil uu ku dhashaa ma ogeeyo kuma xana qaada 9 bilood wax laga sheega ma aha 5 sano ayaan anaka taariikh ka hayna 9 biloodna wax laga sheega ma aha intuu qabtana Ilaahay ayaa shaahid kay anakana shaahidan ka nahay marka ani waxaan hubaa line up kan oo Ahmed Ali Weerar iyo professor iyo shallow iyo nasri saal dad professionals inay yihiin oo wax qabadkooda reer wajeer ay arki doonaan insha Allah aanan diyaar u nahay inaan wax u qabanno wajeer wax ka bedelna line up kan wax u bedeli doonaan insha Allah dadweynaha wajeer way arki doonaan waynu ku farxi doonaan noho meeda laga gurtaba gubtareer wajeer gaarsi weeraro Dio parare qui e ci carashio minima col cucchero che si vera torto cama scapsada chu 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 Dio parare qui e ci carashio minima col cucchero che si vera torto cama scapsada chu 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 chu